arintani chiefka ayay ii diiday saaka, waana mid aan u qaadan waayey, mana raba inay mar dambe ay adiga kugu dhacdo maadaama dad hore ay hadda ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Sol Channel, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeenan, subscribe-de lana sii wadaaga asxaabtaada qaalay, like iyo share iyo commenti haddii aad hore nala joogtayna. Waanu kaaga mahadcelinaynaa. Runtii waxaan idin wadaa maanta barnaamij aad u muhiima, idinka oo dhanna muhiim idin ah. Runtii waan ka seexan waayey saaka markaan arkay arin cajiiba aan Facebook-ga ku arkay, taa daraaddeed ayaa igu kaliftay in aan idinla wadaago. Runtii waan jiifay, sida idinka muuqato fiidiyowga xagga hoose, waan jiifay. Hase ahaatee, hurdadii ayaan sii wadan kari waayey markii aan arintan cajiibka ah aan ku arkay Facebook. Maalmahan waxaa haystay in Facebook-ga la iska xidho ama la iska xanibo, qofba si ha looga xanibee. Runtii berigii hore waa la iska xidhi jiray oo waa la iska jabsan jiray Facebook-ga. Hase ahaatee, sanadba sanadka ka dambeeya dadka cilmiga ayaa u sii siyaadaya, wayna sii adkaysanayeen baswordada Facebook-gooda iyaga oo ku xidhanayay barnaamijkan yar ee 2-step verification la yiraahdo. Macnaha lambar ama gmail ayaad ku xidhanaysaa, qofka markuu isiraado jabso ama dhexgal, adiga code ayuu kuu soo dirayaa ama gmail ama message ayuu kuu soo dirayaa uu leeyahay. Ma adiga mise qof ayaa gelaya gmailkaaga ee balgal oo fiiri ma hubtaa? Runtii intaas keliya ayaynu ogeyn. Haddaba arintu way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in markii la isku fahmay taas, shaxdii la bedelay, laga dhigay in qofkani already uba dhintayba. Qolada kambaniga Facebook ayaa message loo diriyaa, waxaa leeyahay qofkani laqiya masracahu, wuu dhintay qofkani. Saa daraaddeed waa la xanibayaa Facebook-gaagii, waxaana lagu soo qorayaa remember, macnaha qofkani already wuu ku daayay. Saa daraaddeed ayaa loogu xanibayaa qofka. Maalin dhaweyta waxaa sidaas lagu sameeyey Cali Yar Cali, sida idinka muuqata. Ninkaas waa dhintay ayaa loo rejistareeyay Facebook-ga, iyaguna sidii ayay ku xidheen. Hase ahaatee, ilaa shalay waxaa baraha bulshada haystay in dagaal uu dhex maray Naciima Abwaan Qorane. Runtii inantan waa taqaanin baan u malaynayaa. Baraha bulshada iyo geyiga Soomaaliyeedna caan ayay ka tahay. Aabbaheed waa Abwaan weeye, waana senator aqalka sare ee dowladda federaalka ku meel gaarka. Runtii shalay waxaa baraha bulshada uu dagaal dhex maray iyada iyo kooxo taageersan dowladda Xasan Sheikh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, runtii dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Islaamna ma aha in rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh ay xagxagtaan qof dumara oo gebigeeduba macnaha konton ama nus, si diinta laynoogu sheegaya in ay xagxagtaan. Runtii haddii ay dumar ahaan lahaayeen wax dhan bay ahaanay, laakiin rag waaweyn oo qof dumara xagxaganaya waa ceeb weeye, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Ala kulli xaal, ugu dambeen markii ay kaga adkaatay baraha bulshada oo Soomaali badan ay garab iyo taageero u muujiyeen, waxay xoogoodii isugu geeyeen nimankaas waaweyn in ay Facebook-i ay ka xidhaan, ay yiraahdaan qoftani way dhimatay, saa daraaddeedna looga xanibo. Runtii waxaan isleeyahay, waxaa ribootka ka gudbiyey niman dowladda federaalka ku jira oo mas-uuliyiin sarsara ah, saa daraaddeed ayay qolooyinka Facebook-u ay uga xanibeen. Haddaba dulucdayda sheekada aan u soo dego, waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo maanta si aysan kugu dhicin taas oo kale aad uga hortagto. Waynu la googo'annaa meel kastoo lagaa soo weeraro, waa inaad go'aansataa inaad la googoodo. Haddaba anaa idiin faa'iideynaya sidaad ula googo'i lahaydeen,
awal markii hore waxay ahayd in la jabsado sida kilibyadaydii hore aad ku soo aragteen barnaamij aan ka soo sameeyey two step verificationkaas maadaama hawshii ay soo dhaaftay tanna waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo si aan laguu oranay hebel wudhint sorry hebel wudhintay marka barnaamijkani wuxuu ka macno yahay tusaale yaroo kooban ayaan ku siinayaa matalan guri ayaad leedahay adigu dhaxalkiisa adiga ayaa iska leh markii aad dhiman rabtay ayaad ka dardaarantay oo waxaad tiri haddii aan dhinto gurigan waxaa iska leh hebel hebel cid kale lama siin karo saynu ogsoonahay qofka waxa uu ku dardaarmo waa muhiim waana waajib in la fuliyo haddaba facebookana halkan wuxuu leeyahay meel aad ka dooranayso qof mas-uuliyaddiisa qaadi kara qof ehelkaaga ka mira aad ku kalsoon tahay walaalka aabbaha hooyada walaashaa adiga oo dhahaya haddii aan birito dhinto akoonka facebookayga waxaa maamulaya hebel ama heblaayo okay waxaa maamulaya hebel ama heblaayo sidaa daraaddeed cid kale looma ogolaan karo facebookuna sidaas ayay kuu diiwangelinayaan haddii qof walba uu soo diray message raada hebel wuu dhintay dheg jalaquma siinaya waayo halkan aan idin tusi doono waxaa ku jira qof dhaxalka ama dhaxal sugaha akoonka facebooka isaga ayaa hadhowta lagu wareegi karaa akoonada magaca ka bedeli kara sawirka ka bedeli kara haddaba yaan hadal idinku dheerayne let's go ina keena asxaabtida qaaliga oo haddaba indhaha waa inaad si wacan u kala furtaan aad step by step aad iila socotaan si aad uga badbaadaan cadowga doonaya inuu jabsado facebookaaga adiga oo noolna uu yiraahdo wuu dhintay hebel sidaana lagu jabsado facebookaaga haddaba marka koowaad waxaad soo gelaysaa saddexdaa sorry marka aad facebooka aad saa usoo gasho waxaad tagaysaa saddexdaa dhibcood saddexdaa xariijimood ama dhibcood ee koonaha ku yaala halkaas ayaad soo furasaa marka aad soo furto hoos ayaad u degaysaa waxaad tagaysaa halkaas sitting and privacy baad tagaysaa marka aad ku dhufato haddana waxaad ku dhufanaysaa sitting ila soco indhaha kala fur step by step ila soco fiidowga dhammayso muuqaalka sittingka ayaad ku dhufanaysaa marka aad soo kiciso waxaad ku dhufanaysaa halkaas kore ay ku qoran tahay personal and account information waa halkaas aan farta ku hayo ila soco halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo soo furaysaa marka aad soo furto waxaad dooranaysaa halka u hooseysa ay ku qoran tahay account halkaas ayaad ku dhufanaysaa ma ila socotaa halkaas okay marka aad ku dhufato sidan ayuu kugu soo baxayaa waxaad ku dhufanaysaa halkaas u koreysa ayaad ku dhufanaysaa sitting halkaas u koreysa waa talabaad ma ah taas u koreysa meesha aan farta ku hayo bahasha casee guduudkaa fiiri ila soco ayaad soo furasaa marka aad soo furto aniga hadda qof ayaa ii dalban laakiinse remove ayaan leeyahay si aan idiin tuso bilow ilaa dhammaad aniga wuu igu xidhan yahay qof ayaa igu xidhan laakiinse waan remove garaynayaa waan ka saarayaa si aan dib usoo geliyo remove ayaan leeyahay sidaas ayuu ku baxay okay dib u laabo waxaan idhi halkaas kore sitinka ayaad ku dhufanaysaa marka aad saa ugu dhufato sidaas ayuu kuugu soo baxayaa sidaas marka uu kuugu soo baxo waxaad ku dhufanaysaa uu ku leeyahay dooro jus ayuu ku leeyahay halkaas aan farta ku hayo contactiga halkaas bluuga ah ayaad ku dhufanaysaa ood kilig siinaysaa kilig marka aad siiso halkan sidan ayay kuugu soo baxayaan qoraalkan haddii aan kuu soo koobo wuxuu ku leeyahay dooro qof fiiriye akoonkaaga marka aad dhimato lacala marka aad dhimato qof akoonkaaga mulkigiisa la wareega dooro ayuu ku leeyahay qofkaas ayaa hadhowto bedeli doona profeelkaaga sawirkaaga postiyadaada wax walba isaga ayaa maamuli doona ayuu ku leeyahay okay marka ay sidaa tahay waxaad leedahay negasti ayaad ku dhufanaysaa halkaas aan farta ku hayo negasti ayaad leedahay negasti marka aad tiraahdo wuxuu ku leeyahay choose a friend macnaha dooro qofkii ayuu ku leeyahay dooro ama saaxiibka ha ahaado ama family-gaaga ha ahaado walaalka aabbaha hooyada any person qof kasta uu ahaadaba halkaas dhexe
ayaad kilig farta siinaysaa. Marka aad halkaas ku dhufato, waxaad ku qorisaa qofkii aad doonan lahayd magaciisa. Waa in uu markiiba kuu soo baxa. Qofkii aad dooran lahayd waa in isla markiiba uu soo boodo. Qofkii anigu qof ayaan dooranayaa, waayo hadda waan gashanayaa. Markii dhowd idinka ayaan idin tusiyey qof ayaan doortay. Marka aad doorto qofka, kadib waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Okay markaad tiraahdo, weli sidaa kaagama uu hadhayo, wuxuu ku leeyahay u dir message-kan. Macnaha u dir buu ku leeyahay, message-ku waa kan weeye uu u dirayo, uu macnaha information-ki ayuu siinayaa. Uu leeyahay qofka noocaasa ayaa ku wakiishay in aad hadhowto aad la wareegto akoonka Facebook-giisa haddii uu dhinto iyo haddii ay wax kaleba ay dhacaan. Marka wuxuu ku leeyahay u dir message-kan qofkan si uu u arko, wuxuuna ugu dhacayaa qaybta chatting-ka ee messenger-ka. Marka waxaad leedahay sendi ayaad leedahay. Sendi markaad tiraahdo, sidaas ayuu message-kii ku dhacay, uu kuguna safe-garoobay. Haddii aad ku dhufato halkii, waxaa kuu soo baxaya qofkii ayaa kuu soo baxaya. Waka wuxuu ku leeyahay waxaad dooratay qof ama aad u wakiilatay akoonkaaga, qof ayaad u wakiilatay marka aad dhimato kadib. Marka sidaas ayuu Facebook-gaagu safe ayuu ku yahay. Qof kasta oo isdhaha message dhimasho ah dir, wuu ka diidayaa Facebook-ga. Haddaba waxaan idinkula talin lahaa inaad ku xidhataan two-step verification kana, inuu idinku xidhnaado, kan kalena inuu idinku xidhnaado labadaba. Haddaba la sheergaree, una sheergaree asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Like-na noo saara, channel-kana subscribe noo dhaha. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan.